barnaamijka matalaadda maxkamadda oo ah tixane xiise badan oo idiin soo gudbinayso muqdisho kabel t v ayna soo diyaariyeen ardayda kulliyadda sharciga ee jaamacadda simad, kaas oo noqon doona tixane aad kala socotaan muqdisho kabel t v. waxaan qaybtan ku soo gudbin doonaa dacwad shaqo la xiriirta. waxaa dacwoode ah xasan xuseen xasan, waxaa dacweysane ah alraxiim jeneraal kambani. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayayna dacwaddani ka furan tahay. qareenka dacwoodaha ayaa ku doodaya in shirkadda la dacweeyey ay sifo sharci darro ah shaqada uga erisay mid ka mida shaqaalaheeda, taas oo baal marsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga. anigoo ah yuusuf cabdiraxmaan, waxaan barnaamijka maxkamadda ku matali doonaa garsoore taaliye. qareenka dacweysanaha, qareen dhanka dacwooda, dacwoodaabukaatinimo, qareen dacwoode, qareen dacwoode, qareenka dacweysanaha, qareen dhanka dacweysanaha. waxa uu hadal adag kula hadlay iyadoo ay shaqaalaha kale ee shirkadda ay halkaas taagan yihiin, taas oo sharaf dhac weyn ku ah shirkadda soona dedejin karta inay shaqaale badan ay asaga ku daydaan, taas oo si la mid ah saameyn ku yeelan karta hore u socodka iyo xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo maamulka shirkaddaba. maxkamadda sharafta leh mudane garsoore sidoo kale waxa ay shirkaddeenu ku doodaysaa in sida ku xusan heshiiska ay la gashay dacwadaha ay xaq u leedahay inay erido kadib laba digniin oo qoraal ah. sidoo kalena waxaan rabnaa inaan maxkamadda u caddeeno intii uu dacwaduhu ahaa maamulaha qaybta degmada xamarjajab ee gobolka Banaadir uu sameeyey ku takrifal awoodeed, maadaama uu halkaas uu ka ahaa maamule. waxaana dhowr jeer na soo gaartay inuu si aan anshax iyo xeerka shirkaddaba ahayn uu ula dhaqmay shaqaalihii asaga ka hooseeyey iyo macaamiisha shirkaddaba, taas oo iyadana dhaawac ku ah shirkaddeena sababteedana uu leeyahay dacwoodaha. maxkamadda sharafta leh mudane garsoore waxaa kaloon ku doodaynaa oo aan rabnaa inaan maxkamadda u caddeeno in kambanigeenu uu yahay kambani caalami ah oo ka shaqeeya wax soo saar aad u xasaasi ah ama aad u khatar badan. soona saarta walxo khatar ah, waxaana dareemaynaa in ogeysiiska shaqaka joojinta shaqaalaheena aanba loo baahnayn. waxaana haddii la dhaho shaqaale walba oo ku kaca falkan hadda la mid ah lala sugayaa ogeysiis, ay keenaysaa in walxaha aan soo saarno ay sameeyaan khatar aad u halis ah. waxaa haddii la dhaho shaqaale walba oo ku kaca falkan hadda la mid ah lala sugayaa ogeysiis, ay keenaysaa in walxaha aan soo saarno ay sameeyaan khatar aad u halis ah oo sababi karta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. sidaas daraaddeed ay habboon tahay si dhib yar in shaqaalaha shirkadda aysanba u baahnayn ogeysiis iyadoo laga fakarayo khatarta uu kambanigeena ku shaqeeyo. maxkamadda sharafta leh mudane garsoore waxaan kaloo rabnaa inaan maxkamadda u caddeeno in shirkaddeenu ay tahay hay-ad soo saarta malaayiin doolar oo wax soo saar ah, taas oo ay ka bixiso canshuur sanadle ah. sidaas daraaddeed in danaheeda la ilaaliyo shirkaddeena lana siiyo xurriyad ay ku maamuli karto shaqaalaheeda. haddii aysan sidaasi dhicin ama ay dhici weyso, waxa ay dhaawacaysaa in maalgashi lagu sameeyo dalka, oo waxa ay arrintan hor istaag u noqonaysaa dad badan oo sideena ah kuwaas oo raba inay xarumahooda u madax banaanaadaan. haddaba maxkamadda sharafta leh xasan xuseen asagoo hore u haystay laba digniin ayuu xasan u noqotay digniintiisii saddexaad uu shaqadiisa ku waayo sida uu qabo qodobka todobaad ee heshiiska shaqaalaysiinta ee u dhexeeya
loo shaqeeyaha oo ah shirkadda Al-Rahim iyo shaqaalaha oo ah Xasan Xuseen Xasan. Sida uu qabo qodobka 8-aad ee heshiiska shaqaaleysiinta, shaqaaluhu haddii uu qaato sida uu qabo qodobka 8-aad ee heshiiska shaqaaleysiinta, shaqaalaha haddii uu qaato 2 digniin oo qoraal ah, digniinta 3-aad waxa ay noqonaysaa mid uu shaqadiisa ku weynaayo. Sidaas daraadeed mudan garsoore waxa ay sidoo kale uu ku joogsanayaa heshiiska shaqaaleysiinta oo ah warqadda digniinta. Loo shaqeeyaha waxa uu siin karaa shaqaalaha digniin afka ah ama mid qoraal ah sida uu dhigaayaba, taasoo noqonaysa midda 1-aad, midda 2-aad iyo ugu dambeyntii midda 3-aad uu shaqadiisa uu ku weynaayo. Haddii loo maleeyo sababta digniinta mid fudud ama mid aan ahayn ficil madax adag ah ama ay tahay qaladkii ugu horreeyey, warqadda digniinta qoraalka 3-aad ee shaqaalaha waxay ku hoggaaminaysaa in laga joojiyo shaqada ama heshiiska guud ahaantiisaba in la joojiyo. In maxkamadda sharafta leh aw cadeeno dhammaan xaqiiqooyinka ay ku kulansan yihiin dhammaan kiiskan. Mudane gudoomiye, waxaan rabaa inaan anigoo waqtiga ka faa'iideysanaya aan sidoo kale jaanisiyo saaxiibadeeda qareenada si ay u dhammaystiraan dhammaan cadeemooyinka ay ku kulansan yihiin xaqiiqooyinka kiiska. Wayna mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane gudoomiye, anigoo ah abukaat Naciim Sheekh Axmed, qareenna waa shirkadda Al-Rahim Company, waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta lagu soo gudbiyo doodku aadan hanaanka saxda ah ee loo maray shaqo keeriyada soo dacwoodaha. Marka 1-aad, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, Al-Rahim Company kuma had gudbin qodobka 10-aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka 10-aad farqadiisa 1-aad waxay leedahay labada dhinac midkood wuu joojin karaa heshiiska shaqaaleysiinta isagoo bixinaya digniin qoran oo 2 midkood ah. Waa ta 1-aad ugu yaraan 10 maalmood marka laga hadlayo shaqaalaha marka uu yahay muruqmal. Tan 2-aad inayna ka yaraanin 3 maalmood marka uu shaqaalaha yahay maskaxmal. Sidaas la mid ah sida uu qabo qodobka 8-aad ee heshiiska shaqaaleysiinta u dhexeeya shirkadda iyo shaqaalaha. Shaqaaluhu haddii uu qaato 2 digniin oo qoraal ah, digniinta 3-aad waxay noqonaysaa mid uu shaqadiisa ku waynayo ama uu ku joogsanayo heshiiskii shaqaaleysiinta. Marka ka hadalno warqadda digniinta loo shaqeeyaha wuxuu siin karaa shaqaalaha digniin afka ah iyo mid qoraal ah. Warqadda digniinta loo shaqeeyaha wuxuu siin karaa shaqaalaha digniin afka ah iyo mid qoraal ah sida ku xusan heshiiska shaqada. Shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo 2 digniin oo qoraal ah. Warqadda digniinta qoraalka 3-aad ee shaqaalaha waxay keeni karaysaa in laga joojiyo shaqada ama heshiiska dhan la joojiyo. Sidaa daraadeed mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, kambaniga isagoo raacaya habraaca saxda ah ee shaqo keeriyada wuxuu 2 digniinood oo qoran u siiyay Xasan Xuseen Xasan intaa shaqada laga eryin ka hor. 2 digniinood waxaa ku soo gudbinay galka akaaliyaha ku soo wareejinay. Digniinta 1-aad ee qoraalka, taariikhda markii ay ahayd 30 bisha May 2016 waxa uu qaatay digniintii 1-aad sida ku cad warqadda digniinta 1-aad. 8-da bisha May 2016 digniintii 1-aad waxaa loo siiyay maadaama uu aflagaado u geystay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Digniintii 2-aad ee qoraalka, taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bisha Abriil ee 2018 waxa uu qaatay Xasan digniintii 2-aad oo qoraal ah sida ku cad warqadda digniinta 2-aad taariikhda 5-ta bisha Abriil ee 2018. Xasan Xuseen waxa uu gacan qaad u geystay mid ka mid ah shaqaalaha taasoo keentay in la siiyo digniintii 2-aad. Sida uu qodobka 5-aad farqadiisa ee heshiiska shaqaaleysiinta ee u dhexeeya shirkadda Al-Rahim iyo Xasan Xuseen Xasan ee la kala saxiixday 2018-dii anshaxumo marka laga hadlayo haddii loo shaqeeyo uu arko dhaqanka shaqaalaha mid aan la aqbali karin heshiiska waxaa lagu joojinayaa si dhaqso ah digniin ama ogeysiin la'aan. Sida dhaqamadaasna waxaa ka mid ah dayacad la'aan, khiyaano, ku habboonaan la'aan, burburin si madax adeeg ah, waxyeelaynta hantida shirkadda, ku lug lahaanshaha dambi xun, caadooyinka xadka baxa ah sida isticmaalka muqaadaraadka sida qaadka, hoolanaanta dabeecadaha waxyeelayn kara sumcadda Al-Rahim ee ka rajaynayaan macaamiisheeda. Sida uu qabo qodobka 5-aad farqadiisa ee heshiiska shaqaaleysiinta u dhexeeya shirkadda Al-Rahim iyo Xasan Xuseen Xasan ee la kala saxiixday 2018-dii
anshaxuma marka laga hadlayo waxa hadii loo shaqeeyo uu arko dhaqanka shaqaalaha mid aan la aqbali karin heshiiska waxaa lagu joojinayaa si dhaqso ah ogeysiis la'aan sida dhaqamadaasna waxaa ka mid ah koob daacad la'aan laba khiyaano saddex ku habboonan la'aan afar burburin si madax adeega shan waxyeelaynta hantida shirkadda lix ku lug lahaanshaha dembi xun toddoba caadooyinka xadkabaxa ah sida isticmaalka qaadka sideed ku hoolanaanta dabeecadaha waxyeelayn kara sumcadda shirkadda Al-Rahim Company ay ka rajaynayaan macaamiisheeda sagaal ku guuldareysiga saddex maalmood oo isdaba jooga inaan la soo xaadirin shaqada iyo toban xushmad daro uu kula kaco maamulka isaga ka sareeyo xil ahaan haddaba Xuseen Xasan isagoo hore u haystay laba digniinood ayuu galay qalad saddexaad taasoo keentay in shaqada laga saaro ogeysiis la'aan intaa waxaa dheer oo aan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh in Al-Rahim Company uusan ku xadgudbin qodobka 42aad ee dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya ee la ansixiyey 2 August 2012 qodobka 42aad ee dastuurka Soomaaliya farqadiisa saddexaad shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo joojin sameeyo farqadiisa afraad qof walba oo shaqaale ah wuxuu xaq u leeyahay inuu galo gorgortan wadareed ama banaanbax ku saabsan arrimaha shaqada sidaas la mid ah qodobka 38aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa xadidaadda xuquuqaha mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh isku si uma isticmaali karaan xuquuqdooda shaqaale ka shaqeeya shirkad joodari soo saarta tusaale ahaan iyo shaqaale ka shaqeeya shirkad natural gas soo saarta oo waxaa iska cad in shirkadda soo saarta gaaska khatarta ah ay mudan tahay in shaqaalaha ka shaqeeya la xadido xuquuqdooda shaqo joojin maadaama shaqo joojinta lama filaanka ah ay keeni karto khatar ka dhalata waxyaabaha shirkadda iibiso taasoo u keeni karta bulshada khatar mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh Xasan Xuseen Xasan waxa uu banaanbax ka abaabulay qaybta dhuumaha gaaska ee iskaga kala gooshaan oo lagu sameeyo laguna sijileeyo iyadoo la sii filan karo in gaaskaas haddii uu qarxado ee saameyn weyn ay ka dhalan karto Al-Rahim Company waxay soo saartaa gaas dhan 10 bilyan cubic meter sanadkii waxayna ku dhex taalaa magaalada dhexdeeda intaa waxaa dheer waxaa ku hareeraysan guryo waxaa ka agdhow iskuulo jaamacado suuqyo iyo dugsiyo quraan taasoo gaas intaas leeg haddii uu qarxado sababi karto halaag dunyo iyo dadba leh oo weli burburin karta magaalada Barkeed sidaa darteed Al-Rahim Company waxaa waajib ka saaran ilaalinta badqabka bulshada uu ku dhex shaqeysto una shaqeeyo sidaa daraadeed Al-Rahim waxa uu gutay waajibkiisii ka saaran badbaadada ummadda maadaama uu shaqada ka saaray shaqaale dhib badnaa caadaystay ku xadgudubka shuruucda uu isaga gacantiisa ku saxiixay khasaarana gelin kara shirkadda iyo dhammaan bulshada sidaa daraadeed lama dhihi karo Al-Rahim waxa uu ku xadgudbay dastuurka anagu waxaan aaminsannahay Al-Rahim inuusan ku xadgudbin xeerka shaqada iyo shaqaalaha dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan sa shirkadda Al-Rahim ee martay shaqo keeriyinta shaqaalaha soo dacwooday habraaci saxda ah ee loo baahnaa inay u marto kuna xusna heshiiskii shaqaalaha ee shirkadda iyo shaqaalaha u dhexeeya waxaa intaas iga yag dood afeedkeygii waxaa jaani siinayaa saaxiibada qareenada iga dambeeya maxkamad sharafta leh way ku maadsantahay dhegeysigeed mudane guddoomiye maxkamad sharafta leh ka soo qaybgalayaasha dhinacyada saaxiibada ah u ah wakiilka dhinaca dacwoodaha waa in salaam dhammaantiin magacaygu waa Iman Axmed Cabdikariin waxaan qareen u ahay kambaniga Al-Rahim General Training Company sida ku xusan kuna cad wakaaladeeda qareennimo mudane guddoomiye marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo ahmiyadda iyo muhiimadda uu Al-Rahim ummadda Soomaaliyeed u leeyahay Al-Rahim waa kambani weyn dhowr qeyboodna ku leh dalka gudihiisa mudane guddoomiye Al-Rahim General Training Company oo aan wakiil u ahay wuxuu siiyaa adeeg dad fara badan oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso ku dhawaad 4 milyan oo qofood wuxuu kaabaa ama baahi tiray bulsho lagu qiyaaso 500 oo qofood oo ay dawladdu waajib ku ahayd inay shaqo abuur u sameeyso balse uu baahi tiray kambaniga wakiilku ahay Al-Rahim General Training Company mudane guddoomiye kambaniga ama wakiilku ahay Al-Rahim General Training Company wuxuu ilaaliye u yahay bilicda nabadgelyada iyo badqabka deegaanka maadaama uu 13 sano hanaan wanaagsan hufnaan ugu shaqeeyo ummada Soomaaliyeed asaga oo meesha ka saaray dhirti iyo geedihii la jari jiray laguna bedeli jiray dhuxusha loo isticmaali jiray in dhuxul laga dhigto taasoo dhibaato ku ahayd halista ka dhalan kartana maxkamadda ay qiyaasi karto haddii uu ku dhaco dhirta nabaad guur
maadaama uu taas meesha ka saaray alxiin general training company wuxuu muxuu ahaayeeto waxaa laga qiyaasan karaa meeshaas in uu alraxiin mar walba ka talinayo danta guud. Wuxuu kambanigan aa wakiilku ahay ku dhisan yahay si sharci ah uga diiwaan gashan yahay dowladda, wuxuu leeyahay shaqsiyad qaanuuneed madax bannaan taas oo gudata waajibkeedii saarnaa. Waxaa ka mid ah inay bixiso canshuurta sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 42 farqada 1 xarafka ha oo ka hadleyso waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay inuu bixiyo canshuurta. Kambanigu wuxuu ka qayb qaataa dhaqaalaha inuu dhaqaale soo guliyo dalka asaga oo shaqo abuur u ah dadka fara badan ee aan soo sheegnay ee gaaraya 500 oo qofood. Mudane guddoomiye 500 ee qofood waxaan rabaa maxkamadda inay ila fahamto inay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed oo biilka qaata ku nool waxna ku barta mushaarka uu bixiyo kambaniga ee uu siiyo 500 ee qofood ee kambaniga ka shaqeeya. Mudane guddoomiye dad dhalinyaro ah iyo uwad Soomaaliyeed ayaa wax ku barto dakhliga waddanka uu soo geliyo alraxiim, kuwaas oo indha u ah aayan u ah mustaqbalka ummad Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye alraxiim general training company wuxuu dalka ka howlgalaa 13 sano oo xiriir ah. Wuxuu ugu horeeyaa dacwadaha dadkii ugu horreeyay ee kambanigii markii la aasaasayay wax ka soo aasaasay kana shaqeynayay ee ku jiray. Mudane guddoomiye wuxuu kambaniga u lahaa dacwadaha ahmiyad gaar ah, waxaana loo ixtiraami jiray inuu yahay dadkii wax ka soo dhisay kambaniga, waxaana la siiyey darajo u qalanta iyo mushahar ku filan oo bil walba aan kala joogsi lahayn. Waxaa loo ixtiraami jiray inuu yahay oday Soomaaliyeed kambaniga tala ku leh, position fiicanna ka haysto, oo wuxuu ahaa maamule haysta qaybta xamar jajab. Intaas waxaa dheer mudane guddoomiye waxaa loo tixgeliyey muwaadinkaas shaqaalaha ka ahaa shirkadda Alraxiim si aan loo tixgelinin muwaadiniinta kaleete, maadaama uu ka mid ahaa dadkii soo aasaasay muxuu ahaayeeto kambaniga wax ka aasaasay. Mudane guddoomiye maxkamad sharafta leh waxaa danta ku kaliftay Alraxiim General Training Company inay shaqada ka saarto maamulkii degmada Xamar Jajab oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Xasan, ahna dacwoodaha kiiska horkeena maxkamadda sababa jira awgood. Waxaa sababahaas ugu horreeya inuu la yimid dacwoodaha waxyaabo aan caqliga geli karin, kambanigana aqbali karin, kana soo horjeeda heshiiska u yaalay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha si kas ah ula kaca isagoo u jibinaya heshiiska. Mudane garsoore, waxaan rabaa inaan bayaaniyo Xasan Xuseen Xasan waa oday Soomaaliyeed 50 sano jiro, ma ahan qof yar lagu qiyaasi karo inuu qaladaad qaadi karo. Waa qof leh caqli iyo maskax ku filan, kagana hortegi karo xumaanta iyo samaanta. Mudane guddoomiye Alraxiim General Training Company wuxuu ka eriyay shaqada Xasan Xuseen Xasan isaga oo u arkaya inuu hoos u dhac ku sameynayo sawirkii bulshada uu ku dhex lahaa kambaniga, inuu gudan waayo waajibaadkiisa shaqaalnimo ee saarnaa, inuu si cad oo ula kaca u jibiyey heshiiskii ka dhexeeyey asaga iyo kambaniga, asaga oo dhowr jeer la siiyey digniino kala duwan, waqtiyo kala duwanna la siiyey sida ay soo sheegeen qareenada saaxiibada ah. Mudane guddoomiye Xasan Xuseen Xasan waa oday Soomaaliyeed bulshadana aan hal abuur ku soo kordhin weligiis, laakiin kaliya ka shaqeyn jiray kambanigan mushaar qaatan ahaa. Waxaan ahayd inuu muxuu ahaad ka fiirsado waxyaabaha uu kambaniga kula dhaqmaayo si uu u ilaasho xuquuqda shaqsiyan ee asiga saaran. Sida ku jirta dooda qareenada, waxay sheegeen in Xasan Xuseen Xasan uu leeyahay 10 caruura oo aan hooyo lahayn, taas laakiinse waajibaad kama saarna kambaniga, sababta oo ah waxay ahayd inuu asaga ilaaliyo maadaama uu ogyahay baahidiisa shaqsi kuna xiriiraan 10 cunug oo asaga kaliya fiirsanayo mushaarkiisana nolol ka dhiganayo. Taas micnaheeda maa inuu kambaniga u fiirinayo ama u ilaalinayo 10 cunug asaga u dhalay, asaga ayay waajib ka saaran tahay ubadkiisa iyo qoyskiisa sidau uu ku maareyn lahaa. Laakiin waxa meesha yaala waxay tahay wuxuu ku xadgudbay si ula kacan u jibiyey heshiiskii ka dhexeeyey asaga iyo kambaniga. Wuxuu la imaaday waxyaabo aan loo dulqaadan karin, heshiiskana kasoo horjeedo jibinayana. Alraxiim General Training Company sida aan soo sheegay wuxuu ka shaqeeyaa dan guud, wuxuu shaqo abuur u yahay 500 oo qofood, wuxuu adeeg siiyaa dad lagu
lagu tilmaami karo inay gaari karaan 4 milyan oo qofood. Sidaas darteed, maadaama uu ka shaqeeyo Al-Rahim General Training Camp danta guud, mar walba danta guud ayaa ka horeysa danta gaarka ah. Waxaa wax la yaab ah qareenada igu horeeyay ee dhinaca dacwadaha inay leeyihiin danta gaarka ayaa ka horeysa danta guud. Waxaas wax aqliga gali kara ma aha, sababtoo oo ah waxaa ognahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu xaq u leeyahay inuu wax barto, shaqeysto, si nabadana waddanka ku socdo. Maxay dowladda bandow u soo rogtaa markii sida hadda dhacday oo kaleeta uu dhacay coronaviruska? Maxaa bandow loo soo riday haddii xuquuqda gaarka ay ka horeyso xuquuqda guud? Haddii ay ka horeyso, maxaa loo soo rogay bandowga? Waxaa lagu ilaalinayaa danta guud. Mar walba waxaa meeshaas nooga cad inay danta guud ka horeyso danta gaarka. Qaacida guud ayaa waxay leedahay taxamilu darara qaasa lidafci darar alcaam, taasoo micnaheedu uu yahay haddii dhib guud iyo dhib gaara iska hor imaadaan, mar walba waxaa xalinta mudan dhibka guud. Maxkamad sharafta loo amaasantaa.